warkii doqonka ahaa maanta markii fadhigii la tagay boo wuxuu wax walba noo soo qaaday doqon ma ahan wax walba nabada ninkii qaada ayaa adduun iyo aqraba taliyay hadii la yiraahdo sidii aan ahaan jignay waliba dadka reebadu gaa waa lagu xantaay nimba ninku ka difaac badan yahay ama ka dood badan yahay oo reeraha ka difaac og yahay hadii la soo hormariyo taa macnaheedu waxa weeye yaana nabada xilli dadku waxay u haystaan amniga in ciidamo kariyo lagu sugo amni ciidamo kariyo laguma sugee bulshada amniga qayb ka ah dad inta la soo qabto ama wixii dhaca laga xaajoodo nabad lagu heli maayo inta dembiilaha ama gacan ku dhiiglaha gabaad la siinayo oo gadaal la marsanayo nabaddu waxaan rabnaa garsoor horey amni iyo maamul si walbaba u wada shaqaynay gobolka Bedug si midaysan baa la wada shaqaynay maanta waxaan rabnaa garsoorka in la wada geeyo oo si mid ah loo wada geeyo gacan ku dhiiglaha ama dambiilaha arrintaas haddii odayaasha dhaqanka iyo dadka wanaagga u taagan ama beeraha u ah aysan u istaagin oo aysan labada dowladood gacan ku siin waxay noqonaysaa wax wax ka soo noqdaan waxaan rajaynaynaa inaanay dhicin cid oday ama dadka dhaqanka ah ama salaadiinta ah ama odayaasha dhaqanka ah ee beelaha u taagan arrimahooda annagoo ammaanayna oo dadaalkii ay bixiyeen iyo dadaalada ay hayn jireen muddadii dowladnimadu jilicsaneed ku ammaanayna haddana waxaan rabnaa inaan qofna reernimo lagu siin gacan oo hal dhinac looga soo wada jeesto haddaad maanta ku difaacdo ama lagu difaaco qofkaan reernimo halaaga iyo masiibada iyo dhibaatada ka dhalata dee intuu kaa maranayo beeshii waxbaad u qabata beeshaas mase dhibaatada u keenta beeshaas wax uma qabane waxaad u horseeday dhibaato waxaad hor istaagtay horumarkoodii waxaad meesha ka saartay wax kasta oo noloshooda ku dhisneed marka oday iyo salaadiin iyo culimaaddiin iyo dadka waxgalka oo dhan waxaa saaran inaan marnaba aysan dhicin in reernimo loogu hadlo daalib or hal dhinac ka soo wado amniga marka laga hadlayo dadku waxay u haystaan amniga in ciidamo kariyo lagu sugo amni ciidamo kariyo laguma sugee bulshada amniga qayb ka ah bulshada amniga qayb ka ah haddii aad bulshada u taagan tahay inay xumaantii iska qabato oo xumaantii ay qofkii tilmaamaan oo gacan ku dhiiglihii uusan ku baxsan karin uusan ku gabaad heli karin ee leeda waa kan hadduu kula dhashay ama aada dhashay xitaa waxaad helaysaa nabad xasilooni ilaahay ka lahaanshihiisa iyo horumar inaan gaarno waxaan leenahay walaalayaal mudanayaal iyo marweyn shirkani isagoo intaan ka yar ama intaan sidaa hadda loo maamuusay ama loo soo qayb galay iyo sida hadda maanta uu yahay ka yar ayaa 2020-kii qabanay waa ogti salka dhulka loo dhigay waa lagu naalooday waa lagu barwaaqoobay nabad baa lagu helay maanta waxaan rabnaa gobolkan Mudug inay ka suusho oo ay ka dhammaato colaad iyo reero iyo dad walaalo ah oo isku duula inay fadhigaan maanta ku ekaataan rabnaa dilayda dhibaatooyinkii dhacay hal la galo iyo sida hore ushana dhihi maynee gogolahoodii iyo fadhiyadoodii isla maantaan rabnaa inaan ka shaqo galno oo aan si gooni gooni ah isaga aragno say hadda u dhaqaaqaan waa ka dardaarmaynaa caqabadaha iyo doodaha inaan meesha ayna soo gelin in laga fogaado shay kasta oo noo soo dhaweynaya nabadda
إن قف والبا وكسو حاضر يا قلبي جيس هدي اللي يراه دو سيدي أنا هانشك نولي بدك ربدو جا والروح عن طاي نبان نكو كد دفاع بضيع أما كد ضد بضيع أو هي راح كد دفاع أوجي هدي لصهر مريو تام عليه دو حو يعني أنا نرضي وعن ربنا نبان نكو كد جل عسيا هاي غير كأقول نقول يا هاي نبض أقول نقول يا لصهر مريو وأكيد دقن كها ما أنت مركي فادي جيل تجي بو وحو نو وحول بنو سوق هذا دقن ما هن وحول بنو بدأ نكي قاضة أيها الدول أقرب تلي إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كه اللي كران إنترنت فايبر أه أو حواري سوية هي 14 ميجا بايت بير سكن أين لا السعودان رصيف رأي كجران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقى لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة